weli waxaa sii socda dhaqdhaqaaqa saddex geesoodka ah ee gobolka sool deganaanshaha u diidan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka soomaaliyeed ee buntland axmed kalaash waxaana ay ku howlan yihiin wakhtigan xaadirka ah sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada laas caanood ee xarunta gobolkaasi sida oo kale waxaa jira meelo kaleh oo sawir khaldan in somalilan laga gudbiyo ay faa'iida ugu jirto oo aanu xogtooda soo hellay warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa silsiladda uu axmed karaash u yahay hoggaanka ah oo weli sii wadata qorshaheeda ay gobolka sool doonayso inay kaga saarto gacanta somalilan madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii uu gobolka sool ugu soo noqon lahaa gacanta puntland waxaana aynu daaha kaga rognay maalintii shalay ahayd warbixin ku aadan oo soo bandhigaysay silsilad saddex geesooda oouu isagu wadnaheeda yahay waxaase uu sii wadaa musteraxmed dhaqdhaaaqyadii ka dhanka ahaa xasiloonida iyo degganaanshaha gobolka sool ujeeddada ugu weynee wakhtigan xaadirka a laga leeyahay ayaa ah dhabbada horumarka ee ay somalilan qaaday inaanay noqon mid tis qaada maadaama oo wadanka maraykanku dhowaan uu heshiis la galay dhinaca iskaashiga milatariga ah iyo sida oo kale shirkado dhinaca khayraadka dabeeciga ah oo ku howlan sidii ay somalilan uga soo saari lahaayeen shidaal arrimahaasi oo aan farxad gelinayn waddamada soomaaliya iyo jabuuti gacmaha hadda gobolka sool ku jira ayaa iska soo daba dhacaya waxaana ay ka faa'iidaysanayaan xaaladda ka taagan magaaladaasi cakeran madaxweyne ku-xigeenka puntland iyo silsiladiisa oo dadaalkooda halkaa kasii wata markanna u arka inay u suurta gashay ujeeddadoodii ayaa waxa uu doonaya inay jabhado soo galaan magaaladaasi waxaana ay ku dadaalayaan xukuumadda somalilan intaa aanay xaaladan ka taagan soo afjarin dadkana la dejinin inay ka faa'iidaystaan oo gaadhaan halkii ay doonayeen dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada ayay sidoo kale ku bixinayaan dhaqaalihii ugu badnaa si loo sameeyo sawirro fotoshob ah iyo xaalad abuur wakhti kasta taagan tani oo ay u arkaan inay sii kicinayso dadka laascaanoo dibadda ka jooga ee aan xaqiiqooyinka halkaasi ka jira ka warqabin dhinaca kale xukuumadda somalilan ayaa ku dadaalaysa dejinta iyo sidii loo soo afjari lahaa xaalada ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana ay sheegtay inay isha ku hayso cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nabadgelya darrada gobolka sool sidoo kalena ay gacanbira ku qabanayso dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka beenabuurka warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonnaa wixii ka soo kordha xaaladda magaalada laascaanood iyo weliba gacmo kale uo ka faa'iidaysanaya wakhtigan xaadirka a nabadgeliya darada halkaasi ka taagan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto abliceshnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aada lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed